wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyay dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Puntland ee la magacbaxay isxilqaamayaasha kuwaas oo la dayactiray nadaafadda ka sameeya deegaanada Puntland. Maxamuud Soofaysana ayaa warbixinta warkan garowa ka soo diray. Wasiirka maaliyadda Puntland Mudane Cabdullaahi Siciid Carshe ayaa kulan casho sharaf ku casuumay dhalinyarada la baxday Waan Awoodnaa kuwaasoo dhowaanahan bakacdoon baraarug ah dalka ka waday gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garoowe. Dhalinyaradan oo markii ugu horreysay magaalada Tangaroo looga dhawaaqay 1 bishii September ee sanadkan dhamaadka ah 2017 ayaa waxa kala duwan dadaalka ay muujiyeen iyo muddada ay jiraan. Waxa ay ka shaqeeyaan qurxinta magaalada iyadoo lagu xasuusto in ay beddeleen midabkii buundada ay caanka ku tahay caasimadda, waxayna ku buufiyeen calanka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale weerarkii bahalnimo ee 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho kaalin mugle ayay ka geysteen iyagoo bulshada ka soo ururiyay lacag dhan $13,000 oo markii dambe ay wareejiyeen. Gudoomiyaha ololahan Waan Awoodnaa Umulqayr Axmed Cawd ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda ay u taagan yihiin. Ololaha Waan Awoodnaa waxa weeye dhalinyaro isxilqaatay oo waxa weeye ka faa'iideysanaysa fursada marka ay haystaan. Haddii 30 sano ka hor ahaayeen dhalinyarada dumiyaal, 30 sano kadib waxaan rabnaa dhalinyaro inay noqdaan dhisayaal. Waxaan kaloo bogaadinayaa isxilqaamayaasha dhan ee ka jira Soomaaliya ilaa Muqdisho meel walba ka galay. Waxaan rabnaa inaan soo celinno barnaamijkii Soomaaliya ee ahaa iskaa wax u qabso. Muddo 30 sano ku dhow oo uu dalku burbur ku jira, dhalinyaradu hadda waxa ay diyaar u yihiin in ay beddelaan magacyadii hore ee lagu yaqiinay sida tahriibayaal, burcadbadeed iyo Al-Shabaab. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo magaalooyinka ugu waaweyn deegaanada Puntland waxaa ka unkay dhalinyaro la baxay magacyo wanaagsan sida Ubaxa Caasimadda Waan Awoodnaa iyo Hormuudka Horumarka, waxayna diyaar u yihiin in dalkooda ay ugu adeegaan si mutadawacnimo ah. Dhalinyaro isjecel oo isxilqaantay baan nahay, isku mida ra'yiga oo aragtida walaalnimo, aragtida wadaninimo ay walaalnimayseen. Ayatiinka noloshood raba inay hagaajaan, galbeed aan u soconayo qurba inay u dhoofaan. Isdiraan iskoodo arrimaha bulshada iyo kaabayaasha eegaan, iyagoon dhaqaaliyo aan sugin wax ii dhiib ama lacagta ii sheeg, aan dhaqaajiyee hawl ama ila heshii oran. Wasiir Caarsa dhaqaatiisa ugu dambeeya, magaca dhaqaatiisa kugu dambeeya, hadda waxyaalahan horta inaan naga dhaqaatiisin barnaamijka. Wasiirka maaliyadda Puntland Mudane Cabdullaahi Siciid Carshe ayaa ammaanay doorka ay dhalintani ka ciyaaraan horumarka iyo bilic soo celinta magaalada, wuxuuna ballan qaaday in uu garab istaagi doono. Aad iyo aad baan waxaan idin ka mahadcelinayaa isxilqaamidda aad isxilqaanteen, garateen wadaniyadda ee dalkeenna uu leeyahay. Waxaan oran karaa dhalinyaradu waa seef laba af leh, dhankii hadba loo adeegsado looga faa'iidaysto, annaguna diyaar waxaan u nahay. Haddii abar halka noqdo inaanu garab idin siino, hiil iyo hooba idin siino, dhiirigelin, cudub iyo kulli iyo af iyo adin diyaar baa idin. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, wararka warbaahinta SBC Garoowe.